sheega waa maybe aniga ma fahmina dhihi kartaa oo waxaan u baahanahay training before ay kaa qaadanin saasaan jeclahay haddaad iyaka la heshiisid ood iyaka si fiican ula hadashid waa no problem Okay, training ka lagu siinaa ma safe guide na ma says something else? Everything that you're missing. Waxa alla wixii lagugu yimiday iyo wax kale oo adiga laga dhex helo. Iyaa lagu socdaa. Lacagta waxaad u dirtaan, waxaad Firia, Ethiopian, iyo Somali, topic of the same way. Different language baan kala hadalna. Lacagta ciyaalka intaad iyaka cunsiinin ama intaad dhar fiican iyaka ugu gadin ama waxa iyaka u baahan yihiin adoon buuxinin ama ayuutaad ku socon ama reerka u diri ama waxba kalaad ku samayn qaarkooda ninkoodayba siiyaanba so dhibaatada xaggaas ay nooga timid if you are short of money wax ma suubin kartid adiguna waxaad isleedahay reerkan iyo dumin walaashay baa baahan ciyaalkii walaashay baa baahan qof dhahayo oo lacagta ciyaalka ciyaalka walaashayd u gudbiya waa arkay that is wrong annagu waxaan u baahanahay first ilmahaaga inaad si fiican u korsatid meeshaad joogtid inay u ekaadaan nutritionka ciyaalka kale cunaan inay cunaan ayaa lagu siiyey lacagtan laguma dhihinin soomaali guri ka dhiso adisaaba guri ka dhiso nalama dhihin ayuuta ku soco lacagta dahab ku gadan lama dhihin anaga lacagta afrikaanta u dirna inamaha baahino abaayo abaayo firiya haddaa la iska indhadhiiraanayo waa gooni wixii dhacay oo socdaan ka sheekeynaya anigu waxaan joogaa canada almost 40 years dadkii lagu tababaray baan ahay aniga dadkii ciyaalka laga qaadanayay oo maxaan ku dhaadaaye ee tala ka qaad tala iga soo celisaan ahay soo ma ima dhihi kartid ma diro anaa diri jiray anaa diri jiray $30 ay ahayd markaan aniga ilmaha dhadhalaya waddanka canada ku dhalay sidii hadda 1500 ma ahayn intaa yar baaban ururinayoon diray war aniga uma malaynaynin wax kale inay u baahnaayeen baasti iyo bariis aan ka dharjina dhabis waa ku filan tahay no kusoco abay gabadha aan dhagaystinmudka gala gabadha wax fiicanaheeganaan kuu sheegaanaga faaiideysanayo gabdhaha naga faaiideysanayo abaay gabadha opiniyonkeeda ka hadashay waxay indhaha ku aragtay ka hadashay waa gabar marti oo nala joogto waa gabar soomaali si fiican u taqaano ha caburnina ha hadasho kusoo abaay abaay macan haddaa idhahdid anaka ayuuto ma golno been waay maxaan ku dhaha xaflad kasta dhar ilmaha iyaga ma inaan beerdeergaraynaan ku tala galnay waa maya laakiin waa waxaan fahmaynaa taas eh bariis baasta siriyal waxa iyaka rabaan jogolay xalwo waa u gadnaa new immigrant anay not today maanta ma aha maanta ilmahan ayeyda u ahay saa u korinaayo iyaka si ka daranaa u korinooya wixii loo baahan yahay oo dhan baan available uga dhigaa including school ilaahay baan ku dhaartay anoon been kuu sheegin meeshaan la dhaho oo dixon ma aragtay oo ilmaha nalagaga gurtay hooyooyin badan oo facayga oon isnaqaano oon xamar isla deganayn war gabar baa intay ilbaabka ku xidhay please waxaan barsanaala u qaadanay laakiin ka baro gabar baa hadda ingiriiska inala joogtaa magaceeda nii sheegi maayo walaasheed weyn baa ingiriiska joogta aniga waa la isoo caawiy gabdhahaasaa isoo caawiya aniga walaasheed weyn ingiriiska joogta ana isoo caawisay xaflad bay ka aaday intay ninkaam ka maseerinaa intay tiri ciyaalkii intay cuntada jika siisay bariis iyo baastay intay usoo gaday waxay rabaan macdonald intay usoo gaday iyay seexisay ee xaflad tagtay waxaas maxay ka dhigan tahay waxgarasho la-aan waay deriska oo dhan ayaa jooga meesha maseerka ayaa wax badan annaga naga xumeeyey raggayagana annaga nooma rooneyn okay including my people aan ka hadlaya nima fahansano meeshan ina la isgarab qabto laakiin waxaasoo dhan waxaa nagu keenay annaka waddankaanan garinaynin baa nimid dhaqannaanan garinaynin baan ku dhexdhacnay gabadhaasi gurigu waa ku gubtay ciyaalka sidaasay ula soo carartay ingiriiskay tagtay way isdhiibtay
اوكي لبي عياليس كان ستاي وا دليرني ما كدكتي iyo maxaan ku raadayay qof waaninaayo oo la joogo ama community strong ah oo iyada gacan qabanay waa isku cayna war ani adiga isku mid baanahay haddan ninkeedii ba hebla ebel ninkeedii ba ku kor gursaday ma qashay naagu ka raace adigii dhac waa ku dhaceysa ilmaagaad iska hilmaami adaas dheesis cadde ismadobe ene bahash ibso iyada ka sare isaga ka sare saa u laadaa u cararsanaysid iyaa ilmaaga ka beerder garmeen نلقى قادناه سو واحد لو بهاي هاي إن قعن قرن نقنو أو دهنو هاي first أديك استجعلو كحيجي عيال كاك سفي عن وإلاشو أداد دشيد واحد راع دا لين كان يلين كان يلين كان باكو في عن أنا وحن أرقني حماتو حقا بانكو أرقني كانا كو أرقني لكن أداد واحد صور من اتحانك سو دافتي أديك أقفل بكسرية الما أغن ديجري ماستر دوكو قادنا إني واح ميل في عنو كو مرا أوتيزم هدي ليهين أما رما أما صومالي وي قريان بدنا وي كوحي شودان با عيبا بكردي غان تايبا ورحت لان حيا قبلان محانكو دادا إن أنا قايو يرير oo maxaan ku raadada community-ga dhaxdeeda keenaynin marka aad adiga gurigooda tiktikna basement ka u diraayo yaani adiga ma abuuranin ilmahan so confident kan soo dhan waa iska qaadaysa annagu waxaan u baahanahay inaan iswaanino inaan iska canqabano inaan maxaan ku raadada marka oo taladu ka xumaato ama ninkaaga aad isku xuntihiin inaan la isjajabinin inaan la isku korheysaysin baa loo baahan yahay taa kaliya laanu wax kale oo dhahay mala laakiin iskuulo doctoro poliso social workero all of that wa under one umbrella joogan ghasab adiga laftirkaaga as a citizen hada aragtid ilma beer dareysan inaad wacdid baad ku qasban tahay saase iyo noo dhigeen sharciga waana niga baxay amaasanta abaayo horta salaam aleekum inta aad sheegto horta wax qaldan malaha am autism teacher anahay early team anahay waxa ila shaqeysa hal naag ah waxaana la shaqeeyaa 1 to 1 children ka ah majority markii la fiiriyo waa innocent children ha ahaato it depends the parent iga cunugaas uu hayo advice ka qaar markaad siiso direct advice ka raaciyaan qaarna they neglect bay ku sameeyaan marka report ka adiga aa ka qorto cunugaan maaha against of you of the parents wa progress ka child kan iyo xaqiisa inaad u soo dhiciso 5 hadduu child ku dhaafo wax support am helayo oo 1 to 1 ah galaas lagu dhixsiideena hadduu sa special sphere special ahayna iskuulad ka special ka aadeen you have to be into ka yahay 3 years until 5 years let him them anaga aragnay gabdho aan soo qaadana Soomaali form kan buuxiye markaan yiri no advice and see hadduu chance leeyo cunugan hadda meega rumaysanaysa qaar ba jidka inta ii istaaga i dhunkada idhaha beriga hadaan ku yeeli lahayn waxaan ku iri waliga ii allah qofka markuu ku yiraahdo waxani waa waxan adna fiir waalid ba tahay ilmaha yarna u nax marka negligence ma aha in lagu sameeyo ilmaha waxa la idin baraayna waa safeguarding online ku jira hadda akhrisan wax walba oo u diidaayo hadda ka joojisid gurigaaga ama ilmahaaga kula dhaqantid that's fine fair you don't need a certificate even though a certificate adoo qaba mistake ku dhici kara ma aha mistake mid aad adiga soo xaday moqt wa qadara ma faala shay laakiin anigu malihi gabdhahaana kama soo horjeedo gabdhahaada sheen kama soo horjeedo laakiin waxaan dhigi kara helaf sitirka markaan ku dhahaayo wa part of that aan in safe balki ma part of autism ko isoo galay marka meetingka galayna waxa la galayna parentiga helaf sitirka psychologist iyo child parents saddexdooda soo fariisanaay progress ka childka one by one looga hadlaa no in muxuu aha in mar walba time walba saddexdaas wada fariisanaay mar marba waxa soo raaca kuwa la yiraahdo in psychologist ta markuu soo raaco cunugu gudaha ugu gala observation uu ka sameeyaa qofka key workerka uu hula sheekaysanaa markuu reportka uu qoro iyo cunugu islahaado wuxuu leeyahay that's a perfect quote hadduu wax yar kala duwanaado halkaas aad ka leexatay halkaas ku leexo ma aha qof kaliya inuu la shaqeynayo cunuga oo safeguarding ka ah marka ilmuhu marka ay yar yihiin Soomaalida mostly waxa isaga qaldan qalqaali iyo safe iyo muxuu ahaa in autism waana similar training baan lagu sii sida loo kala garto behavior problem iyo autism waa nafsu shay waa isku mid waana ka baxay
المها قلقالق وحيها استان ADHD المها أوتيسم كان وحيها استان أوتيسم سبكتروم مركا المها أو ADHD هستو هادي هادي واي ما انتو لم كوفر دي سنة وكوليبا وحيو هستا انرجي بضان ننتظ حتى والغي يريا حوغا كاس سكرتو والغي يريا صح you're right مركو لغو كينا اتساتين كجوكتو ماها انا مركي بقى ادريس الريفيرل او السنكا you have to be clarify child كان انو behavior يهي انو يهي اوتيزم والد كان وحالو يوم حاكو لو جرو اراعي ما شاء الله وفي عانتا وحا اراعي سا المها لي توكر كا نا تايني توكر جروب اي قبان انتي ير يهين وا انا عنو كاس للد دالة مركو وينادو إلا مركو كو وينادو إلا صدن سن او كغارو وحا مرو البو وحو هستا كيس او دوان هدي اللي قريو مركو وينادو دو دنبي قلو دنبي عادي الوقادي كرا أسرع كلا دينوستيك أه المها عن هالين وكلا دينوستيك دينوستيك هاي أهاجرو أو إن جربا إن وحو في الجرينا يديبو دجالنا كنوا هالة تاجن يا المو دجن أو ربا مرك إنفورميشن كي ديبان إن أتكو استعماشو أوبجكت أوف ريفرنس أوبجكت أوف ريفرنس المو سهلة أندرستاندينج سدح ذا ويجن أفرط بالوضع أو الرئيس سكولك عنو جو حد كلا شقيني سهدو هذين ريفرنس أوبجكت أكل هذا ليس سيدا لانش تايم كا وان بليت يو وان كابا تسا مركو محو أها الفريسان هاي سيركل كا بيكتشر سيركل كا أوتسايد مركي اللي آذي أوتسايد بيكتشر عنو جا ساس ساس أقول هذا ليس وان وان ويدا كا إيمان هاي بيت باي بيت ميت كا سفير كا أنا ما حد لايو لكن فلو إنستركشن إيزلي ديستركت مالها لكن مركو أو الرئيس عنو جو إيمادو I can't be decide his senko. No, that is incredible. You have to tell the parents udira diagnostic ani gana behavior kan kfirina cunugaas waxa laga yaabaa behaviorkiisa inuu dego laakiin autism ku soo baxo autism ka marka asaga kala ah waa mid long term ah mid iyo mid short term ah midka long term ka ah you can see markuu ka baxayo 5 oo uu galaayo year 1 aw waxa leedahay cunugaani ma aadi karo state school normal ah waa inuu special school waalidkaad kala hadlaysa haduu waalidka yiraahdo yes special school waa u raba welcome haduu dhaho uma rabo kuma qasbi kartid school alla school ku doortaa u diree salaam aleikum wa sax waxa sheegto dhan waa correct thank you walaal abay su'aala idii waydiina waxa arkay ilmo oo gabadheedu ku galaasaha oo special need ah oo autism qabo oo special school ana aadin ilmaha caadiga ku galaaska ah inta badan aan Soomaalida ku arkay xeekan because the battle waxa waaye waxa waalidki ayaa wuxuu yiri cunugeyga ma rabo inuu special need iga tago waxaan rabaa schoolka gudihiisa in la iga caawiyo one to one loo caawiya taasna way fiican tahay hadii mararka qarkood uusan zaid uusan ahayn cunuga autism oo tabaan ahayn oo iska xoogaa yahay iskuulada caadiga mainstream halka abaay ilmaha waxa gelin ha wa okay wa la geyn kara iskuulka gudihiisa wax la dhaw annual review ayaa sanad walba lagu qabanaya mar walba waxa la fiirinaa cunugaaga isbeddelkiisa nolosha waxa waayay hadhow markuu weynaado laga yaabo u baalqo inuu wax iska baxo uu okay noqdo haduu ka bixina ilaa ay waligiis waa lagu caawin doona marka waa la ogol yahay cunugaaga xoogaa markina oo tiisan yar oo fudud qabo ina waxaa kala arkay in autism kiisa aan easy ahayn oo special need oo la wado waxa kala aqoon qeylinay oo hadlay ama kaas wuxuu u baahan yahay extra shaqo u baahan yahay waxa fiicnaan leed waalidka inuu iskuulka oo autism gabadheeda ilaa ay wuxuu la dhiginaa year 4 ama waxa way kaas waxa way xaqiisi lagu tuntay barkay waxa uu helay swimming uu heli lahaa special ah wuxuu heli lahaa coach oo qof asaga u naxariisto laakiin hadda markuu iskuulada caadiga tago facility ga soo dhan ma haysto iskuulka caadiga ah muuza gal gabdhaha klaasii wadaan queen queen ma la waxaan ku darsan lahaa wax yar ku socodaan waxaan anaga hadda wuxuu helayo benefitka ilmaha waa inaad adigu understanding haysataa oo maxaan ku dhahday waa inaan si train gareyna waxaan ka hadlayno awareness kanaan hadda siineyno oo ina dhageysanayaan kuwa hoosta jooga iyo kuwa well educated ka ahba wixii naga dhiman oo dhan inaan ogaano aan gabdhahan caawino waa shee ma aha ilmahaaga inuu na hadli kareynin adiga ma aha abuurka Ilaahay baa keenay marka waa inaad saad u caawin lahayd hooyo caawinaad u baahan haddaad tahay in lagu caawiyo
وبنانك إسوسو دقواي تاس معناه إذا كمان دقنا كالتشر كاغو لنا إنو جو وتونا قن كرا واحد لدو delayed speech محلوس ما واحد لدو بيل كلينتون ساسوها بيل كلينتون نينك مرايكن كا هاين شري وأوكتهين ساسو أها إسابو He was a special need, a slow learner. Okay, Einstein, you scientific, that means you are special, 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 you special, you are special, you are special, you are special, you oo leh ma aragtibeeshinkaas calaashan dulqaadkaas la ayaa la siiya haddaad aragtaan qof special need oo cunug heesto waa qof fiican oo duceysan oo ilaahay u jecel yahay aba ha waa qof nasiib leh waa ha ha na kana isku ayna kana isku ayna ku galay waa jannadii siyaasiye waxan oo nadee sabar badan waa qof sabar badan هذا that's why بنقوله هاي قفكو ماكو أركو يوكو حشونين أديك كلا أبنا ككيفيرين عين هكو عين ما يا ما يا باي صام ذات كوا صام ذات كان بالعادة أنت هو يسكن بريهين لكن ما إسمش منيتا إلى هاي وحصية قفك إلى هاي تعلي هاي أو الحريص الله بكوس إلى هاي وحلو هاي ومستيس إن وعي إن أو لغو معرفة لغو عمل فلق مرك وحو سيا قف قلنا حريستا قف معرفة الدلخات كلنا حريستا إلهي الكبير أو سيا لكن صومالي ذا ما تخانو الماء سبيشالك لك إلهي جعلي هو سيا yeah, that's why you know special محال لورد هاي special ووحي لها إلهي نعموينك وبحيه واي تدك بطن أو يدي أياد دنبداف هليسو قف كاس دن أي ما أركت إيه وحي أصمينا ساشقوين بدن أجل هليسا That's very true. Marka kaas kaliya maahan ilmihiina nilagama qaadanayo haddii hal gacan aan noqotiin oo isma qashiin oo siyaasi weeysaan oo iskarab qabataan oo hal noqotaan because waxaad maqleysaan hadda aniga waxaan arkay community ga iyaga ma aha ka Soomaalina ma aha waxaan arkay community gan oo Ukraine ga ah oo hadda la keenay waxa yaab nila ah on wali dadka inaan ka barana doonaay please hadaad meeshaad inku joogtiin haday joogaan new immigrant code community goda sa u tagi lahayd buffalo goda eega oo taga ukraine aha waxay sameeyeen aan ku sheega hada soo dagaal kama jiro wadanka to special waxa lagu keenaya special responsor refugee ha special responsor wallahi ilaahay baan ku dhaartay a to z وحال برايا every single إيو سيدي إيك ونقول لها هايين محان كودا هذا strong community وعي قفك برايا وعدد كوغ سينير كا ذاتك سيدي ذات حويه الموقتين يورينين ت I know that لكن بحان إنه كل تان موقتها وان أوغا هاي لكن حقاً تورونتو أنا وان صوت تلماني دات كوا بلاعات ماي وتلمان معها إيغا means سيدي إيو فيريا واحد كبرني سيد باجرتا سينير كودا دات كوغا أو عنيغو كالا حدا عنيغ سو مدق 40 years تورونتو أما كوا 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 ريتشا anyways كوميني ديغا كالا فير سالا خليست أشيان يوغرانيين تاباي فيري لماذا إنسان ككلي تا ودن كان ولا كاني بحوتي أه Hold on أنا ملي هي يكوي في عين ولا لا أسبحنا باي معاني ما في أنا في رباي behavior غدنا ما في أنا إنسان ما غدنا ما في أنا بلي أدنى ما غدنا ما في أنا وحي آمين سيهين عدان كودن كان أو كنا ديان كعنصر يا أيه عدان كعنصر يان كدامه وحيال السوقين وقت نحريس إليك قادم على المهو هذا آميسا نقول إنه كلر كجرو كلر كلا آبت جرمبو Thank you أوكي أني أديك سكول لقد بان ناي
استرانج المها يدد كوغا عصوبة صغلو دنبا إني نعيطان دحت ليغيان أو يكب كليغود إني ودد سخاتان دون أيوة سومالي دوا إلما مساكينة ها سوانك واحد دون إنا إنا عناقنا هب كان أنقانو يعني voluntary تغوي وحنا نيجا هدلاي it's not another way لا ما ترى حتى يوكرانيين تشقل الله no إياك معها oh my god the way they go لا يوكران كنا قريب حبيب وارمني هذا ما عندك مركا أن هاي إن محن كل هذا هدان جوجنو UK كندا أستراليا سويدن ده كي هراء أو دجن أو بلايا ده أنا رأي قانا إني بنفر لا ده هي إني اللي هي إن أكسي إنه ده كأجر مدا That's what I'm trying to say. Voluntary halla halla sameyo halla isku yimaado dadkii halla baro wixii oo ciyaalka laga qaadan ee maxaan ku raadahay ay u sameyn lahaayeen iyo noloshooda sida u wadi lahaayeen waxaan adinnina furaynin oran furay oo maxaan ku raadahay wadankaana keenay waxaan ku furay marka ima xukumi kartid aan dhahaa waxay ma sameyn kartid haduu ila hadlana waan waan baa ku garaca guriga dawladda soo ima siin banaanka u tuur jiray free maanta aday tahay banaan u tuur maahan indhiisa saas uma eegan marka wax laga bartaa jirto that's what I mean walaal walaal bella walaal si duki ma hadla baa duu inshaallah ha baasto walaal waduu idho cusmada ka badisa wariyaha ninkan aan joogaa indhi la dhahay he saasa ila hadlina ani ما بأوجين بينها إنه لالس لو ذي كأكو صاد دولة مركا تاس أو كلاين لقبر تسوم في عنا هاي تاس وهاي كو صعد أبا واني لقيس هاي تسليم هرت مع بانك لوسي واحد آه أو تسليم لا تقول تسليم لا تسليم لا أنا وايد كتجايا فرمشيان داوك سو قادر اويلك ايغا خنوسن ايو سو دعيه الا عافيه كلهم بابا غبر دالو دعيه ويلك الا عافيه الا يا كو عافيه استغا او عافمات قبا الا يا كو كوريو كي ودي قانا الله كاغا دغو خيركيس موين شركيس الله كو مقشين ماي تاس ان كو دعيه او هويي قان امين امين انا حتى ويلك وا سيقل خالي وا اسكيه السلام عليكم وعليكم السلام ما شاء الله تبارك الله أباي وحير محل ذي كدر سنكرا أباي مع أنتم ما شاء الله والله وحير وفي عنا إنكوريش من تها والدين قبل ما شاء الله وحبرتي بها كتير باش اسكوي مع ذي وما حسنتين أنا وحير بان كدر سنة يا اسكولات كان لشي قين جيري مركا أرنت أكو صعب سن ما شاء الله المها أباي إنك هدان صومالين حي waxaan ka qabnaa wax phobia la dhaho ilmaha maarta marka ilmaheena qalqaaliga waa run gabdhaha dad ka hadlay oo kale to qalqaaliga ilmaha waa ilmaha oo haysta in hayt IP wa IP stand for in waxa uu taagan tahay wa individual education program buu taagan tahay wa ilmaha qalqaaliga ah marka een ilmaha autism ka haya ilmaha qalqaaliga waa run gabadha haday ka hadlaysay gabdha maxay heeto way kala duwan yihiin autism ka waa autism laakiin inaka badana ilmaha qalqaaliga ayna ku badan een ciyaalkeena marka waxay u baahan yihiin hadii ay een ma aragtay een ciyaalka ay ku arkaan waalidiintu ilmahan boobodka badan waa very energized ما فريسان كران سكن ما فدي كران دقيقه ما فري كران وانا هنا هو علم الى هي دورته و انرجي مالي كو اسبن غريان بي رادنيان وان سكن وان من حتى مر ريلاكس غرين كران مرك انا وحان كو تلين لها و قبل بدن مش كو جيره او بروبلي هاي ست ويتشران علم هقول قالقا وحان كو انكرج غرين لها دباته انك انك هاي ست كوميونيتي وحا وحي تهي waxaan ka qabnaa uqdad ilmihii hadii caawimaad ba u baahan yihiin hooyadiisii isgana safar macallinta deegaana safar ilmihii deegaana safar soo waxa fiicnaan marka fiicnaan lahayd in ilmihii la caawiyo maadaama madii kale maal kasta waa lagu soo wacayaa ilmihii hadii programka ku jiraan IEP ga la dhaho maxay deegaana get help adigii macallimiintiina marka one on one baa loo qabanayaa waxaa jirta oo sameeyaan ma aqaan aniga Mareykanka joogaa
إن ما كان كندا سيستم كسر وش قيان كل نورث أمريكا واسكو وذا دوي هي واسكو وذا ميد إن المهم مركي بروجرام كأي بيجا لقليه I'm not talking about autism كعيال كأس يا كمال لي يا كون كمال لي وا وا قال لي المان قال قالي كا إن مركي بروجرام كأس لقليه عنو جي مثلا أنا كلو جلاس عادي وكشريا عندنا واحد لقينا يا معلم إز محيط إسمه تيتشر كا group small group by high satay or she's certified maalma soo baratay weeyaan oo specialized ay soo baratay marka way ka soo saaraysa glass ka lay geeneysa oo lix adoo shan aanug meelahaas ay ku jiraan waxa jira hata ilma dhagaha qabsanaya fiiriya ilma ay way isku dhaw they're very similar ilma autism ka ilma ay biga haysta oo very energetic and ku dhahay they're very similar But they do have two different categories. Man, the categories code work are doing. Individual so planning, yeah, Carlos. Individual planning, I lost my ha saha waxa loo sameeynaa in watan glasska laga soo kaxeynayo glasska la geeynaayo ah individual planning ha waxa loo sameeyaa waxa marka ayaki marka waxay sameeynaan dhagaha qaar qabsanaya overwhelmed bay ku noqonayaan glasyadii oo maarta oo qaar kood hatta imtixaanka markay galiyaan oo kale adigu waa soo tahay hadduu sheegaysay een glasska zalgeenaya hadhowna glasskooda lagu soo celinaa marka waxaan ku encourage gareyn lahaa please and please hooyooyinka phobia ka qaba ilmaha in la caawo waxay dhaagaa hooyo badan waxa arkay inta aan la hadlay aan dhahay maxay tahay walaalaya ilmaha caawin hal caawin no aniga systemka la ii gelinaya cunugay waxa sidoo kale la ii gelinaa cunug inuu wax ka dhiman yahay oo kale maartay ama iyo cunug mental haysta oo kale issues in la ii gelinayo system ga bal igno waa lagu caawinaya aan dan ilmaha program kaas loo doorto waxa lagu bixiyaa kharash aan caadi ahayn macallimiintu waa kala cagbadeen and because one on one baa cunugii loogu shaqeynayaa cunugii marka lagu ma soo wacayo xataa waa aragteen basaska waa tan loo keenayo oo guriga hortiisa ka qaaday adigii wax weeye maasha Allah tabaarakallah support baa heshay macallimiintu baa kula shaqeynaya and hadii kaleeto maalin kasta waa lagu soo wacayaa because uno gaamula diagnose gareen ma fahantay marka daycareeda even arur badan oo daycare oo ilmaha qalqaaliga haysto aan la diagnose gareen baachira they're very creative arurta tan they're very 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 extremely smart wa ilmaha aad u maskax badan so daycareeda oo kale marka haysta arur saas oo qalqaaliga oo ah ana waxaan dhihi lahaa hooyooyinka oo families ka carruurta ninkeeda dhigar ayaga laftigeeda inaa encouragement ku sameeyeen la fariisataan la raas help cunuga kan aan dhahdaan and then hadhow tolo hadho ayagina ma aragtay waxay helayaan support oo yadi support bay helaysaa cunugi support buu leeyahay very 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 amazing program uu yahay cunuga gaas ilaa uu high school ka baxo uu qualify buu yahay ya walaad baa loo caawinayaa marka homework yadiisi oo kale waa aragteen ma fariisan karaan imaantooda inay boodaan bay jecel yihiin kuraasta inay ka soo boodaan bay jecel yihiin ma fariisan karaan they can't focus homework ma fariis isla markii wixii inay boosiyaan bay jecel yihiin or they need help innagana as a community we don't believe when waxa loo yaqaanaa Speedy Gonzala yes you're right innaka afrikaanku ma believe garaysna hadda u fiirisid waxay dhahayaan cunuga waa cunug spoiler ma bilis galayaan waxay dhahaan ma aamin sana amin baan ka wada ma aamin sana ma aamin afrikaan ma aamin dhaqanka dhaqankaan teena wuu similar kulligeen baan ma aamin sana laakiin hadda u fiirisid wallahi is cunugaas sabuur ku helayo because hooyo yani waxa arkay ooynaya oo dhahay cunugeega waa qalqaali I don't know what to do cunugina cunugina ma fariisan karo so that's why loo sameeyay in programadan lagu caawiyo oo ma aragtay oo cunugina successful noqonayo ma sha Allah tabaaraka wa ka baxay aad doonays let me tell you something qisayro aniga ugu dhacday ilma yaraa ii keenay horta ma aniga ma haynin section kale uu joogay waa la hayn way laba ciirsanaysa laba macallin isu qabanaysa oo wili ro Soomaaliya waa soo waday Soomaali baan kula hadlay waa la fariistay oo ila fariistay wuxuu ku dheelaa kii noo imaada laakiin cunugina soo labeeyay aniga asaga waxa waaye tiis teedu siina waxaan ka gooyay inuu ilmaha dilo inuu wan la ciyaaro laba haday noqdaan u dagaalama haddana labadii aan baray
cunugyo adiga aad u soo degay oo inta meeshii si la igeeyay aan la shaqeeyo ahooyadiis ii timid maalin anoo af soomaali kula hadlaa markaasay ugu tiri wiilkayga maxaa soomaali ugula hadlaysaa markaasaan ku iri soomaaliis madatanga muxuu yahaandha markaasay tiri soomaali adig guriga maxaa kula hadashaayaandha markaasay tiri guriga ahaa ani english inuu ii bartaan rabaa okay that's fine aan dhahay if you're not happy aan dhahay yaa tahay igu tiri maasaan ku yiri soomaali soomaali uma dhaafin marka waxaan ku yiri if you're not happy you can go reception and tell them way baxday iskuulay tagtay admissionay kasoo qaadatay waxay timid reception-ka waxay tiri cunugeyga iskuulkaasa iga qaabilaaya meeshan waa igu fog tahay inaan wataan rabaa naagta aniga one-to-one-ka ila shaqaynaysay aniga waxay ii dhiibaysaa bord point badan aan cunugan kala shaqaynayo ilaa hall yeer meeshii uu marka aan tigsiyaba ayada focuskay saaray waxbay ku qoray observationy ka qoray sharing-ka oo kale calaamadaha aan isticmaalaayo markaan la hadla suu ii maqlaayo circle time-ka siduu u fariisanaayo waxaasoo dhan markay aragtay meelaan tigsiya inay run tahay ilan aniga igu daba taaganta iyadana lagu sii daba taagan yahay baa waxaa dhacday gabadhii waa la wacay waxaa lagu yidhi qofka haya miyaadan habi ku ahayn ma kaaga kaxaynaa waxay tiri maya meeshaana igu fog ma keeni karo waxaa la yidhi cunugan marka la keenayay saddex macalinaa ceybsan jirta maantana hal gabar aa hayso marka adigu haddaadan habi ku ahayn noo sheeg maya meesha igu fog ahaa waa la wacay iskuulka ay kasoo qaadata foomkaa la wacay inta foomka laga qaado position ma siin kartaanaa layidhi waayo cunugan teemka wuu dhammaan rabaa iskuulka waa dhammaan rabaa hadda haddaa wadaan meel cusub daraamarkii daraamadii u dhigaya hadda oo kale u dhigaya markuu bilaabaya let him here markaasay tiri af soomaaliyan la iiga hadlay markii loo diiday iskuulkii ay u qaadi lahayd ay waxay tiri ma raba inay af soomaali kula hadasho this is the first time first mother tongue is the first midda uu wax ku fahmaayo waa in lagula hadlaayo tiri no in english adama english aa taaga yiri say tiri maya kula hadal soomaali gabadha you are lucky aan yiri instruction soomaali ahaa lagu siinaa la isticmaal cunugii soomaali kula hadal markuu develop ku sameeyo englishka isagaa iska imaanaayo way waday iskuulka waa dhammaaday waa bedelatay iskuulkii kale siduu kii ku ahaa markii aan joogay uu ku noqday gabar marka inta ka tagtay meesha aan ka shaqeeya ka tagtay oo u bedelatay iskuulkaasa waxay igu tiri oh my goodness wiilkii haddaa aragto wuxuu samaynaya saa arka kugu ahaa waa yaabe let faith arandha because aniga be honesty hooyaan u noqdaan dhahay lakiin iyadu ima dareemin appreciateni ima siinin marka naagaha soomaalida qaar waxaa jiro aanan fahmayninba waxa aad kala hadlayso mar walbana u fiirso meesha aad joogto representative waxaad u tahay communitygaaga dhiban waa in aad communitygaaga dhiban aad muxuu ahaa